gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudan injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yiriisow ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay masjidka jaamaca shingaane oo ku yaala degmada shingaane ee magaalada muqdisho. masjidkan oo ah masjid qadiimiya islamarkaana dhowr sannadood ka dhisnaa degmada shingaane ayaa waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. gudoomiyaha gobolka banaadir oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhismaha masjidkani. sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyuhu in masjidka masjid ka hooseeya uu ka dhisan yahay dhulka hoostiisa. maanta waa ujeedaan degmada shingaane oo ah meelaha taariikhda ah ee soomaaliya in aan maanta fursad u helnay aan kala soo qayb galno odayaasha degmada inaan dhagax dhigno masaajid taariikhi ah soomaaliya oo dhanna ku ah afrikana ku ah. masaajidku waa aragteen markii aasaaskiisii hadda la qodayay waxaa soo baxay masaajid kale oo hoos ku yaallo dhulka hoostiisa oo runtii noqotay goobo taariikhi ah oo ummadda soomaaliyeed aysan ka warqabin. marka hadda waxaa la ii sheegay in goobahaas taariikhigana sidooda lagu ilaalin doono, masaajidka masaajidka sii hooseeyana sidiisii loo ilaalin doono. shacabka soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa taariikhdoodii inay ilaashadaan inay muhiim tahay. degmada shingaanina odayaasheeda iyo bulshadaba waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay iyagoo isku duuban ay diyaar ugu yihiin in masaajidkii taariikhiga ahaa ee shingaani lasoo celiyo, annaga ka maamulka gobolkana caasimadda bilicdeedii iyo taariikhdeedii in lasoo celiyo waa mid runtii aan ahmiyad weyn siinayno. waana u mahad celinaynaa mar kale ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay goobtan dhagax dhignay waa masaajid, waa cibaado, goob lagu cibaadaysto. waxyaalaha ugu ajar wanaagsanna in laga helo ay tahay. marka bulshada soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay isgargaaraan, nagala qayb qaataan sidii dib u dhiskii caasimadda dib u soo noqon lahayd, gaar ahaan shingaane oo ah goobihii runtii aadka burburka u gaaray u saameeyey. waxaan leenahay dowladda federaalka goobaha ay ku leedahayna inay dayactirto, dhisto si bilicdii loo soo celiyo. goobaha kale shacabkana sidoo kale ayagana aan kula dardaarmaynaa inay quruxdii iyo nagala shaqeeyaan. magaaladan waa soo noqotay, inta dhimanna waa in nooga baahan wadajir iyo midnimo. waa mahadsan. masjidkan ayaa waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, isagoo ah masaajidada qadiimiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.